dameeraha Kenya oo u dhimanaya balaastiga caloosha uga buuxsamay iyo xayawaan kale oo halis ku jira. Waa tan Ungurde Aamin oo faahfaahintanina ahaynoo si aan baqaadi doonta. Jasiiradda Lamu ee dalka Kenya waxaa ku nool ku dhawaad 3,000 oo dameera. Dadka deegaanka ayaa si weyn ugu tiirsan isticmaalka dameeraha oo ay u isticmaalaan gaadiid ahaan. Si kastaba ha ahaatee, waxaa sii badanaya tirada dameeraha ee u dhimanaya culuusta balaastigga jasiiradda ku filaqsan. Saynisyahannaduna waxa ay ka baqayaan in xayawaano kale oo badan oo beriga ah ay sidoo kale saameeyaan wasakhowga caagaga dadku isticmaalaan. Qasaaraha balaastigu u geysanaya noolayaasha badda ayaa si aad ah waxaa loo ogaaday sanooyinkii u dambeeyay, laakiin ilaa hadda ma cadda qasaaraha kuwa beriga ku nool gaadha. Waxaana dalka Kenya iminka ka socda daraasada lagu ogaanayo khatarta iyo saameynta balaastigga ay kala kulmaan noolayaasha kala duwan ee bariga ku nooli. Dameeraha ku nool jasiiradda Lamu ee dalka Kenya ayaa inta badan cuna bacaha, xafaayadaha iyo hadhaaga wax walba oo lasoo raaciyo qashinka, taasi oo galaafata nolosha dameero badan oo ku nool dalka Kenya. Masha Allah, soo dhawaada la jaanqaad shirkadda Telesom maxmil waxay kuu diyaarisay adeega internetka ee fiber optica, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa isha bilikteeda. Intuu soo gudlanayo hadal bagam, hagar la ii ku isticmaal social media, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online gameska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.